sidaa ogtiinba ciidanka booliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba uu ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka booliisku ay ka howlgaleen xalay waxay ku soo qabteen sheekh aadan cabdi warsame aadan siibo aadan sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka booliisku ay ku soo qabqabfuliyeen oo kan ka horreeyey oo lagu soo qabtay dhallinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda fil looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kulid ah. waxaan leenahay falal qarankan kulid ah, sidaa darteed ciidankan booliisku wuxuu wadayaa howlgalka cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxda sare qaranka ciidanka booliiska si aanu wax u faasiino. waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacabkan iyo hantida ummadda. cid kastoonu u aragno inay lid ku yihiin ama halis ku yihiinna waa qabanaynaa, waa mahadsanti. saa la socoteen war saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wadashaqeynta loola leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Soomaaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa meesha la ilaa uubaale ku qaadanayay dabrid, dhammaantoodna waa la soo qabtay waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. baalistii way socotaa. sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka layidhaah aadan cabdi warsame loo yaqaano aadan sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. yacni markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegada dagaal xoogan. waxaa kale oo wadaad kari maalintii ciidda garoonka Hargeysa stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas tabriidka sameynaysay lagu soo qabtay, isagoo ku sheegay in la soo xidhay oo isagu tabriidka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeraaliya ma maxkamadba suu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. waxaasoo nin wuxuu ka sheegay khudbadii jimcaha ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. waxaa kale oo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliya waa gaalo ama gaalay u adeegaan, war xaggee gaalada u adeegaan ciidanka booliisku qaranka ay u shaqeeyaan, shacabka Soomaaliland u shaqeeya, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin ay ilaalinayaan, kuwaasi ku sheegaya waa gaalo, waa been aansaga raatan olaayo. haddaba waxaa isbedin leh raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay, maxay u sameynayaan dabridkan? wadaadkan oo hadda xidhan baadhistiisana ay noo socoto waxaa hadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan, eegada waxaa loo soo gooyey waana faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay, sharciga ayaana la horgeyn doonaa haddii la yidhaahdo. ugu dambeyntii waxaan dadweynaha reer Soomaaliland u sheegaynaa in ciidanka amnigu ay gacan biraha ku qaban doonaan cid kasta oo falal khatar ah eegada oo nabadgelyada khatar ku ah samaysa. waxaanan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan in lama jar habaabiyo oo waxaan jir loo sheego eegada oo ay amnigooda ilaashadaan wixii ay arkaanla inay ciidanka usoo sheegaan. intaas waxaa dheer xalay markii ciidanka booliisku qabanayeen sheekh cabdi warsame ciidanka booliiska wuxuu kala horyimay iska caabin xooggan eegada, taasi waxay keentay in albaabkiisa hore guriga eega la jabiyo, sifo sharciga waafaqsanna waa lagu jabiyey, waana lagu soo qabtay, waana xulan yahay baalistiina waysan la socotaa, haddii ay ka dhigana waxaa si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dembigaasi.
jameelkii cimbe la sameeyey abaabul buu sameeyey dad baa kaloo nimid boliiska inaanay waajibkooda shaqadaha gudani boliiska wuu u fasaxaya xeerku artikal 35 wuu u fasaxaya inay xabad rideen oo ay sishifo sharci kusoo xabaday rideen cidda waxba kumay noqonin isagii la doonay waa la soo qabtay waa la xorhiyay.